22 bisha Maarso waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta biyaha adduunka. Magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta biyaha adduunka, munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda magaalada biyaha u qaybisay Shaba oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland ee gobolka Awdal. Ujeeddada munaasabaddan ayaa ahayd weynaynta xuska sanad guuradii 26aad ee maalinta biyaha adduunka. Halkudhigga sanadkani waxaa laga dhigayaanan cidna laga tegin si loo helo himilada adduunka oo ah in cid kasta ay hesho biyo nadiif ah. Marka la gaadho sanadda 2030-ka, munaasabaddani oo ka qabsoontay hoteelka Halduur ee magaalada Buurama waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada, odayaal, waxgarad, culimaaudiin, siyaasiin iyo aqoonyahanno, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaba, Aadan Maxamuud Curaagti, waxaana uu ka xugurramay waxyaabihii uu qabsoomay. Markii biyaha aan bilownay, halkaasi ay ku joogeen waad arkaysaa. Halkaa waxay biyaha guryaha ku jireen 180 guri bay ahayd. Maanta 14,419 ayay marayaan. Wixii la nool dhiibay waxay ahayd 4 ceel iyo 1 matoor ka bilownay. Maanta ilaa 6 ceel ayaa magaalada shaqaysa. Labadaa ijiin waxa macnaha ijiin keliya hata haddaad ceel dul dhigto laguma hadlayn karaa. Xaruntana waxay yaalla 3 ijiin oo waaweyn iyo 4 buusar baa yaalla oo buurta ku tuura. Waxaan macaamiisha iyo dadweynaha reer Buurama aan u cadaynayaa inaan biyaha aan hore u wadno oon doonayno 10 sano ee soo socda ama 5 sano ee soo socotana inaan soolar ka dhigno 30% si shidaalku nooga yaraado oo qiimaha biyuhu ayna u qaaliyoobin oo ay u iibsadaan danyarta. Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ku sugnaa munaasabadda, waxaana dhammaantood ay tilmaameen sida tan. Haddaan ii yar ku noqdo, munaasabaddan halkii lagu go'aamiyey 1929-kii kalfadhigii qaramada midoobay ayaa waxaa la isla gartay bal biyuhu maadaama ay muhiim yihiin in hal maalin loo sameeyo. 26-kaasano sanad walba hal mawduucba la qaadanayay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan oo ujeeddadeedu tahay sidii aynu u horumarin lahayn biyaha, ama kuwa magaalooyinka ha noqdo ama kuwa tuulooyinkaba ha noqdee. Biyaha la soo geliyey way yaraan biyuhu, Shaba la yidhahda biyaha lagu soo wareejiyey. Aad iyo aad bay u dadaaleen, ka shaqaynayay, waxay noqdeen dad u qubay bay noqdeen. Ayaan ka shaqaysanayn oo keliya shacbiga, ee laakiin shacbiga u khidmaynaya oo u shaqaynaya. Maanta ma aha maalin lagu sheego munaasabad caadiya, ma aha maalin lagu sheego, waa maalintii nolosha adduunka. Waxa ugu weynaan haysanahay waa biyaha, biyaha iyo nabadda. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, maanta Buurama oo fiday oo dhan walba wada gaadhay, meel walba joogta haddana biyo waa la helaa. Innaguna aag istaagno oo la shaqayno oo wax la doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hay'adda Shaba way dadaashay. Shaba 15,000 oo guri bay marayaan, biyo ay geliyeen, iyagana waxaa leenahay dagaa ka sii wada. Annaguna sidii sheekhu sheegay waan idinku garab taagnay inaan wixii aan idinla qaban karano inaan idinla qabano. Horaba waan u sheegay, maantana waan ku celinayaa. Shaba waxaan u qabaa inay xilkii loo dhiibay ay ka soo baxday waan u qabaa nimaan hayotaani. Waan idinku hambalyeynayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa. Yaad baan dib ugaadinaynaa annagu codka ayaan inugu garab galaynaa odayaasha. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii aanu biyaha gelinaynay Buurama, biyuhu waxay gashanaayeen ilaa Ingiriiskii 1929 guri oo keliya ayaa biyo lahaa. Waxay markii dambe Shaba gacanta ku qabatay go'aan ku gaadheen inay sanadkiiba 1,650 qof guri ay sanadkiiba geliyaan. Waad ogtiinna haddana Buurama biyaha ka jira oo 24 saacadood biyuhu ay socdaan, way wada gaadheen magaaladii. Maamul toosan oo karti badan, oo absoluti karti badan ayaa meesha jooga. Ugu dambeyntii iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo,
waxana ay tilmaameen maanta halka waxa la isugu yimid xaflada ee xuska maalinta biyaha adduunka shaaba way noognahay daahna nagama saarna inay seefis wanaagsan qabteen marka loo eego halkii aynu ka soo dhaqaaqnay iyo maanta halka aynu taaganahay shaqo fiican bay qabteen biyo noloshoo dhan ayaa ku xiran haddii biyo la waayana nolol ma jiriso shirkadda shaaba way buuxisay kaalintii boorama weliba waxaa laga doonayaa boorama maahine gobolka awdal oo dhan inay ku filaato waa cimraan xuseen aadan muuqbaahiyaha telefishinka caalamiga ee star tv boorama